ayaar saaxiibtinimo oo xiiso badan iyo dhaxmarti ciyaartoyda naadiga kuwan iyo dhalinyaro qurbo jooga oo ku kooban waddanka Australia kulankan iyo ku soo qayb galen dad badan oo ku shalkooyay xaafadaha ka yaala magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamul goboleedka Jubaland naadiga kuwan iyo ka mid ah naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan dowlad goboleedka Jubaland mayna leh taageero aad u badan yahay mayna rajaynayna taageerada naadiga kuwan ina guul ka qaadayaan kulankan laakiin nasiib daro afka iyo carada landari iyadoo ciyaartii indhaxeeyay tii kuwan iyo dhalinyarada qurbo joogta oo ku kooban waddanka Australia ku soo dhammaatay lama guul iyo hal guusha iyo ay raacday dhalinyarada ku kooban waddanka Australia oo na lankasaw Somali Australian players kuwaas oo wacdaro aad iyo aad u wanaagsanta ku soo muujiyeen garoonka weyn ee Wamo Stadium qaar ka mid ah taageerada kuwan oo ku niyad jabsan guuldarada markaasi iyo la kulmeen iyo la warameen telefishinka caalamiga SB TV mayna sheegayna inaa iyo markaasi rajeeyeen guul balse nasiib joo Ilaahay ka dhigay inaa maanta guuldaranka dhaxbahan garoonka weyn ee Wamo Stadium oo ku yaala magaalada Kismaayo kamna ku qaaday maxaa adii inta wiliga koobka qaaday maanta ma qalgin badi bakar maanta laba yaal sanar qoyd guuldaradaas maanta maanta aad ugu xumaay saad ma rajaynay tii aadna sidan badiyaan rajaynay laakin dhimale qof ma idaan aan fadhiida ila saad dhacday ciyaar munaasabad oo qurbi joogta anaga oo ah kooxda kaban FC waxaa ciyaartaas ay ku dhamaatay 2-1 oo nala guushay ay ku raacday qoys Australia waxaan salaam markaa awalan ilaahay ayaa mahadle alxamdulillaa maanti geemki dheelni aad iyo aad ugu faraxsan yahay labada yahay oo badi salaam ilaahayalkii SB TV Soomaali Bantu si salaaminteena meel alaala meesha ruugtana maanti geem may dheelayna anaka Australia kooban Kismaayo iyo Australia ayaa dheelayeen alxamdulillaa meesha ciyaar aad aad wanaagsanta ciyaartaas oo ahayd ciyaar friendly oo markaas ahayd kooban iyo naadi markaas kooyo maarabta Australia maasha Allah ciyaartaas ciyaar fiican bay ahayd si bunaag waxay dhacday in ay naga gacan doonaadaan hal waxaana diiday calafta calafta ay ku raacay maasha Allah ana bilabtay naga dhiyeen aad iyo aad ugu soo dhiirana ciyaar fiican bay ahayd naadigeenu maasha Allah si fiican u diyaarsanaa laakin calafta maasha Allah wariye Yusuf Dabiyamba telefishinka caalamiga SB TV magaalada Kismaayo.